sharciyada raxma alkhayri oo inta badan ka shaqeysa arrimaha samafalka ayaa waxa xaafada istaad hooskii caasimadda Hargeysa ka bilowday barnaamij lagu afurinayo dadkan waxba haysan. Barnaamijkan jamciyada raxma alkhayri ay ka bilowday xaafadaasi ayaa waxay soo waday muddo 8 sano. Barnaamijkan ay qabatay jamciyada raxma alkhayri ayaa waxay ugu tala gashay sidii dadkan afurka haysan ay afur u siin lahayd, waxaana ugu tala gashay sidii dadkaasi ay ula afur lahayd. waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jamciyada raxma alkhayri Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, waxaanu fariin u diray bulshada Soomaaliland ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa sidii barnaamijkan ay uga qayb qaadan lahayn, isla markaasna wixii taakulaha ay soo gaarsiin lahayd dadkooga sidii afur loogu sameyn lahaa. waa goobihii aanu dadku afuray goob ka mid ah halkan isugu nimid bisha Rabadaan ee barakaysan. waa goobihii bay goob ka mid ka ahayn hadda leednahay maanta ka bilaabaynaa. waxaa ilaahay mahadiya inagoo ka bilownay bisha awalkeeda, ka bilownay kowdii bisha, ka bilownay afurkuna si fiican u socdo. waxaan u mahadnaqaynaa oo mahadnaqa koowaad aan siinaynaa dadkii kasoo qayb qaatay afurkan. insha allah bilaahi kariim dhammaan gudayo dibadba waa jamciyada raxma oo u taagan hawlaha inay dadka dadna yarteeda afursiiso. waxaana u qabato waa sanadkii 8-aad inu hadda leednahay barnaamijka afur walaalka afur u baahan aanu afurino. waxaa ilaahay alxamdulilah rabbil caalamiin ilaahay mahadiya inay noo hirgasho in aanu boqolaal qof afursiino oo aanu ku guulaysano. ilaahayna isaga qaadi raxmaan inuu guuleeyo. waxaana koob ka ah jamciyada raxma ay suurto geliso inay ku khatinto ciid si agoonkaaga caruurtaada agoon hala ciido ay ugu dambaysiiso. waxaa alxamdulilah rabbil caalamiina oon leenahay dadka afur wanaagsan oon leenahay kasoo qayb qaata walaalayaal dadkiina haddii aan lahayd maayaan afuri karin. waana mahadsantihin jazaakumullahu khayran barnaamijkan oo ka qayb qaateen dhallinyaradan eeg taagana jamciyada raxma ah oon aad ugu mahadnaqayo bisha awalkeeda kasoo bilaabay ilaa maantana wada. waxaan leenahay jazaakumullahu khayran. waxaanu dadka dacafada, dadka xanuunsanaya halka baan uga ducaynaa qof waloo dhibaataysan, qof waloo haddii aan lahayd maayo meel ka xanuunsanaya ama meel haddii aan lahayd maayo ka jira baan uga ducaynaa.